kulanti waxaan daawadayaal idin lahantiin balkan wada oo smeedii waxaad ku soo dhawaatan wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha aan idin soo gudbin doona waxa ka mid noqon doona dawladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday howlgal culus oo ka bilaabanaya dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir hal ujeedo ay u yeelan doona howlgalkaas waxaan eegi doonaa cidda fulinaysa howlgalkan ee ciidanka dawladda ka tirsan ee sida gaarka loogu xilsaaray waxaan kaloo daawadayaal idin soo gudbin doonaa ururka al-ittihaad oo lagu eedeenayo xilligan dhaqdhaqaaq inay ka wadaan deegaanada Puntland kaas oo ay ku doonayaan in mar kale ay awood ku yeeshaan deegaanada maamulkaasi mas'uul sare oo ka tirsan Puntland waliba sargaal ciidan ah ayaa tuhunkan isagu soo bandhigay muuqaalkan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa wararka kale aan idin daawadayaal waxa ku jiri doona abaaraha ka jira gobolka Gedo oo iyagu heerkii ugu sareeya gaaray dad aad u badan oo saacadii la soo dhaafay harad iyo gaajo ugu geeriyooday gobolkaasi Gedo dawladda qadarna waxay wali magaalooyin ka tirsan Soomaaliya ka wada howlaheeda caawinta dadka xilli loolan uu kala dhaxeeyo dawladda Imaaraadka Carabta iyana muuqaalkan ayaan daawadayaal ku faahfaahin doonaa waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia xasuuq baahsan ayaa mar kale ka dhacay dhulka mid ah dalkaasi Ethiopia Abi Ahmed Karizal wasaaraha dalkaasina waxa uu wacad ku marayaa in uu burburin doono jabhada Oromia ee dalkaasi Ethiopia wararkaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa aan ku bilaabay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal cusub oo kala naha burcada hubaysan ee dhacay dhibaatooyinka kalaba xilliyada habeenkii ka geysanaya gudaha Muqdisho afayeenka booliska ayaa shir jiraayay oo Muqdisho ku qabtay waxa uu ku shaaciyay in howlgaladaasi ay fulin doonaan qaybaha kala duwan ee ciidamada isla markaana ay ka bilaaban doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo maanta ayuu yiri waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan kala harin qaybta guud ee booliska gobolka qaybaha kala duwan ee gobolka fadhiyada madaxa banaan iyo ciidanka gaarka dhammaanba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu amray in laga wada qayb qaato howlgaladan iyagu socon doona ayuu sheegay afayeenku sidoo kale waxa uu xusay in inta badan dhibaatooyin iyo dhaca shacabka loo geysanayo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ahaayeen kuwa lagu fulinayay mootooyinka saddexda lagu leh ee bajaajta loo yaqaano waxaanu haynaa mootooyin badan oo u adeegaya tuugada dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco oo hantida looga furto ayuu sidoo kale yiri afayeenku ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada amaanka maalmihii la soo dhaafay waxaa kordhay dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha burcada iyadoona mararka qaar dhaca ka sukow sidoo kale ay geystaan dil ay markaasi u geysanayaan dadka ay wax ka dhacayaan waxa ugu dambeysay macallin wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho oo saaka isagoo kooxo burcada ay dhacayeen ay dhacaasi xilligii ay wadeen ay halkaasi ku dileen isla markaana uu ku geeriyooday Puntland hadii aanu eegno waxaa jira dhaqdhaqaaq baaxad leh oo ay ururka al-ittihaad ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland waxaana jira walaac laga muujinayo in ay kooxdaasi mar kale doonayso inay awood ku yeelato deegaanada maamulkaasi taliyaha hore ciidanka daraawishta ee maamulka Puntland General Saciid Maxamed Xirsi Saciid Dheere waxa uu sheegay in kooxdii al-ittihaad ee weerarka ku qaaday deegaanada Puntland sanadkii 1992 la najibiyay ay go'aansadeen in si tartiib tartiib ah ay ula wareegaan deegaanka waxa uu generaalku sidoo kale wareysi dheer oo la yeeshay oo kaga hadlay sida jabhadii SSDF aaskii Puntland iyo duulaanka al-ittihaad oo uu sheegay in kooxdaasi ay jabkoodii kadib go'aansadeen inay la wareegaan dhaqanka ganacsiga iyo waxbarashada si ay u wada qabsadaan sanado kadib guud ahaanba deegaanka al-ittihaad waxay go'aansadeen inay qabsadaan dhaqaalaha waxbarashada iyo hoggaanka dhaqanka ayuu wareysigan ku yiri General Saciid Dheere oo isagu sheegay in Puntland looga baahan yahay xilligan inay sameeyso baraarug ittihaadku waxay go'aansadeen in ay la wareegaan maskaxda dhalinyarada isla markaana fikirkooda kala dhicinaya dhalinyaro badan ayuu sidoo kale sheegay General Saciid Dheere oo isagu sheegay in hadii aan il gaar ah lagu hayn dhaqdhaqaaqa kooxdaasi ay sababi doonto in guud ahaanba deegaanada Puntland iyagu ay la wareegi doonaan xaalada abaarada xilligan ka jira qaar badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa heerkii ugu sareeyay maraya maamulka degmada Baardheer ee gobolka Gedo ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dad aad u badan saacadii la soo dhaafay harad iyo gaajo ay u laadeen warbixin ka soo baxday maamulka ayaa lagu sheegay in magaalada ay ku sugan yihiin boqolaal qoysas oo ka soo barakacay deegaanadoodii oo ay saameeyeen abaaraha mas'uul ah le maamulka ayaa xaqiijiyay in Baardheer ay ku geeriyoodeen in ka badan 500 oo qof kuwaas oo isugu jira caruur iyo waayeel waxa magaalada ku dhintay
oo saameynta abaarta ugu geeriyooday dadka badan 500 oo qof oo badan caruur iyo waayeel ayuu yiri masuulkaasi ka tirsan maamulka Gedo. Waxa uu sidoo kale sheegay in qoysaska haatan ay soo maciin biday degmada aysan haysan cunno, biyo iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin ama u baahan yahay qofka bini'aadamka. Wax waliba oo dadka bini'aadamka ay u baahnaayeen dadkan ma haystaan, ayay sidoo kale maamulka degmada Baardheer leeyihiin. Soomaaliya waxaa ku dhufatay abaar baahsan taas oo saameysay dadka iyo duunyadaba, waxaana haatan soconaya gurmad ay hormud u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo isagu lagu samata bixinaya ama lagu badbaadinaya dadka abaartu ay hayso. Dhinaca kalena, wafdi hogaaminaya ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada iyo abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya wafdi ka socday iyo sidoo kale hay'adda tabarucada ee Qatar ayaa waxa ay ku sugan yihiin gobolkaasi Gedo. Wafdigan ayaa u kurgelaya xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaska ku barakacay abaaraha, iyadoona dowladda Qatar ay sheegtay in ay door muuqda ka qaadan doonto caawinta dadka abaartu ay ku haysato qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya. Ugu dambeyna wararka ka imaanaya dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Oromia, ayaa ku waramaya in deegaanada ka tirsan gobolkaas ay ka dhaceen xasuuq dad badan oo shacab ah oo ka soo jeeda maxaarada loo geystay. Weerarkan waxa uu dhacay shalay, waxaana uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada lagu magacaabo Hawa Galeen oo ka tirsan gobolka Oromia, waxaana lagu beegsaday dad ka soo jeeda qoomiyadda amxaarada. Weerarkan waxaa la sheegay inuu socday saacado badan, dad badan ayaana lagu xasuuqay halkaasi. Dadka la xasuuqay weerarkaasi ayaa waxay ahaayeen dad iyagu ka soo jeeda amxaarada, waxaana lagu soo warramayaa inay ka badan yihiin 150 qof, halka wararka qaar inay gaarsiinayaan 300 inay gaarayaan. Laba todob koor ayaa weerar kala duwan oo kuwan la mid ah waxaa lagu beegsaday deegaan ay degan yihiin qoomiyadda amxaarada, kaas oo lagu dilay dad ka badan 400 oo qof, waxaana tirada dadkaasi la xasuuqay la sheegay inay intaasi ka badan karto. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa si kulul u cambaariyay weerarkan dadka badan lagu laayay, waxaana uu Abiy Ahmed ku eedeeyay weerarkan inay ka dambeeyeen jabhada OLF ee ka dagaalanta gobolka Oromia. Hadda ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa waxa uu sheegayaa in xasuuqan uu yahay mid bini'aadamnimada ka baxsan oo ay geysanayaan dad cawaana. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay wacad ku qaadayso in la ciribtirayo fallaagada oromada ee OLF loo yaqaan, taas oo la rumaysan yahay in iyagu ay ka dambeeyeen xasuuqa ka dhacay galbeedka Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa sidoo kale sheegay in kooxdan ay tahay koox dhibaatada ka wada dalkiisa Ethiopia ilaa ay hadda dhankeeda jabhada Oromia kamaysan hadlin dhacdan. Deegaanka Hawa Galeen oo ka tirsan gobolka Oromia ayaa toddobaadyadanba ahaa xaaladiisu mid aad u adag, iyadoona dowladda Ethiopia ay dhinaca kale ka taagantahay qalalaase xoogan oo salka ku haya iskudhacyada u dhexeeya qoomiyadaha. Waxaana dhacdooyinkan ka dhacaya gobolka Oromia ee lagu xasuuqayo dadka ka soo jeeda maxaarada oo ay ugu sii darayaan xaaladda cakiran ee waddankaas Ethiopia. Ethiopia oo iyadu siyaasadeeda furfuran tahay ama furfurneed muddooyinkii lasoo dhaafay, ayaa Abiy Ahmed waxyaabaha badan ee fashilka ku ridaya xukuumaddiisa waxaa kow ka ah in ay markaasi dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha isagu sii kordhay, iyadoona qoomiyadda Oromada ay tahay tan ugu badan ee markaasi dhibaato geysata, waxaana inta badan ay beegsataa dadka Soomaalida, canfarta iyo sidoo kale qoomiyadda kale ee amxaarada oo dhammaantood bay xuduud la leedahay. Qoomiyadda Oromada waa qoomiyadda ugu dhulka badan uguna dadka badan dalkaasi Ethiopia, waxaana ka dhashay isla ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Haddase Abiy Ahmed waxa uu wacad ku maraya in uu si degdeg ah u soo afjari doono jabhada OLF ee Oromida iyadoo ka dhisan. Wararkeena daawadeel xilligan waa inaga intaa.